guddidii xildhibaanada ahaa ee golaha wakiilada Soomaaliland ka tirsan ayaa dhawaan loo saaray arrinta muddooyinkii ugu dambeeyay ka tagnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ayaa fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland waxay kaga warbixiyeen halka ay u marayaan arrimaha la xiriira hawsha loo xil saaray xildhibaanadani ka kooban 11 xubnood. Waxaana ugu horreyn mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland warbixin guud siiyay xildhibaan Axmed Timaacili oo ah guddoomiyaha guddidaasi xildhibaanada ah ee dhowaan loo saaray arrinta muddooyinkii ugu dambeysay ka taagnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulli fadhi xidhan ogolaan yeeshay waxa shir guddoonku go'aamiyay oo wada ogeydeen in guddi gaara loo saaro arrinta hawsha Laascaanood oo aynu kulliiba ka wada dhareegsanay tallaabadii ay u baahnayd ogolaan isku dayay wixii uu ka geli kari lahaa. Guddigaasi oo 11 xubnooda maalintii shanaad ee hawshooda ayay ku guda jireen, waxaanay u socotaa si kolley taxadar leh oo wanaagsan, si walba oo ay xaqiiqa ahaan tahayba guddiga saddex qodob oo waaweyn oo muhiimaba mudane guddoomiye iyo mudanayaal waa u baahan yihiin. Waa qodobka koowaade in waqtiga noo yaalay oo aada u kooban awgeed anna mudane guddoomiye iyo mudanayaashaba kolley halkaa waqtiga iyagu dheeraanayo oo intii hore ee talagalku ahaa uu ka dheeraanayo waa qodob. Qodobka labaad oo isaguna yaalla oo taxadarka weyn u baahnay, waxaanu jecelnahay oona guddi ahaan codsanaynaa oo golaweynaha mudane guddoomiye, shir guddoonka iyo mudanayaashaba oo saxaafadda iyo qaranka iyo dhammaan bulshada reer Soomaalilandba ka wada mid tahay in arrinta iyo tensionkeeda iyo dareenkeeda rasmiga ah ee ku wajahan dhinac walba hoos loo dhigo muddada guddigu ay soo saarayaan go'aamo wax ku oola oo golahan iyo shir guddoonkaba ku soo celin doonaan. Waxaan malaynayaa wax ka weyn dhiig daadanaya oo laga hawlgalo bani aadanku ay ka hawlgalaan si walba ha ahaatee in la badbaadiyo, yacni dhiig daadanaya oo weliba dalkaagii gudihii iyadoo cadow dabadeed weliba uu gacanta kula jiro oo ku soo duulay, oo aynu ognahay hawl ka adag oo bani aadan qaban lahaa oo ka adag hawsha inaanay jirin baan umalaynayaa. Maalintiina la magacaabay kadib waxaanu samaysanay structure ama hannaan hoggaan oonu ku shaqaynayno. Waxaa guddoomiye u dooranay xildhibaan Axmed Timaacili oo hadda bartan ka kacay, guddoomiye ku-xigeenno waxaan u dooranay xildhibaan Axmed iyo oo naga maqan oo geeri ku dhacday iyo xildhibaan Cabdinaasir. Xogeeyaha guddida waxaan u dooranay xildhibaan Maxamed Xasan. Intaa kadib maalintiina la magacaabay oo shalay oo jimcihii ay ahayd xitaa maalin fasaxa, waxaanu ku jirnay inaanu shaqayno oonu u shaqayno danta qararkeena loo xil saaray. Structureka markaan intaa kaga yimaado magaca guddida, waxaanu ka dhigannay guddida xaqiiqa raadinta iyo xal u helidda arrinta gobolka Laascaanood. Goolaweynaha sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa in hawsha ka ula noogu duceeyo waqti intan ka badanna shir guddoonku uu nasiyo idinkuna ansixinteeda aad yeelataan. Intaanu hawsha ku jirnana wixii khayr u soo jiidaya arrinta inaynu culays ka saarno, wixii dab ku hurinayana inaynu ka dheeraano sidii Axmed Timaacili sheegay. Codsigaana waanu wadnaa, waxaan rajaynayaa inaad nagala shaqayn doontaan albaab kasto inala gasho, Ilaahayna subxaana wa tacaala hanugu guuleeyo. Guddidu sida horeba loo sheegay, waxaan isku dayaynaa inaanu dhinac walba aanu aragno, dhinac walba aanu ka gungaadhno, dabadeetana talooyin wax ku ool ah aanu idiin soo bandhigno. Waa fal dhiban, waxaanu ku qurux badan yahay intayda guddida ah iyo intiina aan ahaynba inaynu ka gaabsanno intaa aynu hawsha soo bislaynayno, aynu wax isugu imanayno inaynu ka gaabsanno intii suurtagala haddii aan la idmo. واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيشي سما ما شاء الله سيح ما عادكوش بصي واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا